kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta hiiraaweyn qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgalka dhanaha isbaarooyinka oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan wafdi culus oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray Caabud Waaq taliyihiisa liiga booliska degmada Hiliwa iyo kooxdiisa oo xukun adag ku riday maxkamadda sare gudoomiye madaala oo waddo cusub ka dhagax dhigay degmada Kaaraan dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka John Biden oo laga helay cudurka coronavirus qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ku soo dhawaada warka caalamka Bishaar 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya Plus kaas oo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar hadaba macaamil ku shuban nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo konton fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo konton fariin qoraale sidoo kale macaamil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraale ku shuba 5 dollar oo hel 17 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 110 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1/4 gees airtime xidig 204 reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal howlgalka ka dhanaha isbaarooyinka oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan faahfaahinta warkan waxaa hayay wariyaha Cabdi Yare ciidamada deegaanka ee loo yaqaan Macawisleyda ayaa howlgalo qorsheysan waxay ka sameeyeen inta u dhaxaysa magaalada Beledweyne iyo degmada Mataban ee gobolka Hiiraan waxaana sidoo kale ciidamadan qayb ka ahaa xubno ka tirsan maamulka Hiiraan State ujeedka howlgalka weyn ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay inay la dagaalamayaan isbaarooyinka yaal inta u dhaxaysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Mataban ee gobolka Hiiraan saraakiisha ciidamada howlgalka sameysa ayaa la hadlay warbaahinta waxaana ay sheegeen inay fariisimo ay ka sameysan doonaan deegaanadan iyagoona sheegay inay la dagaalami doonaan dadka isbaarada dhigta wadada laamiga waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta daraawishta Hiiraan State oo maanta howlgal ka qaaday degmada Beledweyne haddana taagan bacda waxay isbaaro meeshii la maartay sheegeen cagta marisay dadka u jeedin oo meesha jooga waa dadkii la dagaalamay Al-Shabaab oo gudadka ugu galay niman ajnabi iyo intii la soo meeshaan aan taagannaa maanta waa meeshii dagaalku ku bilowday dagaalkaasoo uu qayooday aad iyo aad ciidan kale oo la keeno waayo waxa jooga ciidan laftiin horyaale saraakiishii Macawisleyda wixii oo dhamay jooga ciidamadaasoo dhan oo maanta daraawishta Hiiraan State ayaa maanta howlgal aan wiil la arag ka qaaday maarata ii sheegay Beledweyne haddana waxaan rabnaa magaalada Beledweyne ayaantaan ku soo noqnoqotay dad aan la garanayn iyo dad meel kale laga keenay oo dhibaato ku hayo waxaan rabnaa inay gacan bira ku qabanto waayo dadkaanu dadkoodii waxay ku dhammaadeen 1500 uga dhammaatay gobolka Hiiraan maanta shabaab oo aragto dhibka aragto oo ajnabi iyo balaayo dhan wato dadkii iska ceshan hadda dad caadi ah oo lasoo diro meel laga soo arusho daahima marka ummaddan gobolka Hiiraan joogtana u soo cesho nabad iyo wadajir iyo amni iyo midnimo in lagu soo cesho cidda isku dayeysa maanta inay dhibaateydo gobolka Hiiraan midaan ka helayna maahan malleena ka helin inaan u dhimanno u dhaawacno war annaga 1500 meeshaan nooga dhimatay dad waa laga dhimi jiray haddana nus diyaar u nahay naftaynana diyaar u nahay dadkaan in lagu maado oo qaab inuu qulunay oo wax jira ahayn dadkii shabaabkii ku dudushay ay sheeg gobol wallahi inaan ka helin bilahi talaa alhamdulillahi rabbil alamin awalan allah subhanahu wa ta'ala ayyamaha kusumaatay Hiiraan State ee daraawishta amniga u xil saaran ee Soomaali deegaano badan degmada Beledweyne iyo deegaano badan oo hoos taga maanta hadda waxaan ku soo nahay ayadoo bishii 17 bishii 17 deegaanka bacda sidaad ogtihiinba
وميش بوح الرئيس لقى ساري على الشباب وميش بوح الرئيس لقى عصي عيد مدى معوسلي حتى نلا بحي عيد مدى جبه الرئيس تاب يجي قبل كيران يدقان مدن وشبه لها دحكة مدى عيد مدى عصوب بحي نفتو ده يما جود أوبران إن عدل كودا حقنو بكو جوغان ددكو دون أبن هرو هذا مانتي شأن أمن جو حقيقي دیگران بوده، دیگه بوده میگنید یه دیگران کلی وحنا فریسی مکس میشد دو نفر علاوه سه صدای دیگری هم قبل که غایب کنم دا یه دیگران که دیگه میگنید هست که دیگران که بوده یه فریسی مکس میشد دو نفر دیگری هم مساعده سه صدای دیگری هم نگو حقیقی وفدي قصة على الدولة الفدرالية الصومالية وقارئ دقمة عابد واقع دولة قبلات كقلمدو ففاين تور كان محاي وريه عبد الماجد عبد الرحمن هذا وفد علوس أيامان الدولة الفدرالية الصومالية ودرت دقمة عابد واقع يا قارئ دقمة أس وكنت الله وقوي قبل كقلقدود وفدي كان وحاور كعيا وزير كأمن كجدا حكومة الفدرالية الصومالية عبد الله فرتاج أيضو الكال سدير اللوغسود ويين مسؤولين كتر سن دولة قبلات كقلمدو كينو كسود ويين قيباه كرقد سنة برشادة وفدي دولة داي صادرتي وزير كايا انتو هالكاس جوغو وحاو كلمان لقادان دونا ما ملكي قيباه كرقد سنة برشادة ديغانكا حل اثنين تي دولات كدقمدا اسلاقو بلي لقاستي هوب فرابادان او قعانك لشعبكا وزير فرتاجي وفدي غور كعيو أي عابد واقوتا غي قرشاه دولة دي وسو علين لهيد هوبكاس أي غو لفريسان دونا وحقارتك ديغانكا أو أي كلا اللي دونا الحالة دتاغان إيا هاليستكار ألان كرتا هوبكا اللبوبي ها تانا أقع عنك لشعبك وزير فرتاج يسيدو كلام مسؤولين تي لسعوتي أي هالكا سور باهن تكولا هاد لمركي غارين وحاين شاقان إن كترين دونا نبدا ديغان كاسي وحان إذين حقي جنيا دولة فدرالك صوماليا إن أنا عدو أوهين ديغان كان وقوي قلقدود وحان إذين حقي جنيا بنت الشيقة هي اللقوفة يقولي دولة بأي نكسو دولة سوء هالكا بسوء سعطا إن أنا وحبا كجرين سلاك بعدي وقاس يو مدى حدا ماشي سكوت ميت أنو حنا نتكلم من دولة محوها سوماليا وحنا دي ودي محوها نبت قليو وحنا نكون ميت محل رهذا سلان يو محل رهذا هنا محل رهذا دولة سوماليا يو دول قلة كقل مدوك يو شعب كا عبود واق محل رهذا محوها أو كم ده دول قلة قل مدوك وحياله متقنا بريها ندعها هي inaan soo gaarno inaan ku aragno waxaan markii koowaad ka tacsiinayaa ee dadkii ku dhintay muxuu aha isku horbaadiyada reerka ay maalmo hore dhacay ee tacsiis oo aan ka wadno dawladdi muxuu aha dhexe ee Soomaaliya ee dowlad goboleedkana goboleedugna hadii waaba joogan ayaga joogo iyo dhamaan intii ku dhawacantay waxa la yahay muxuu aha Allah u boogadhayo ee intaas waa intii hor dhac ahayd uga soo insha Allah waa nimid anaga insha Allah maamulki galmudugna waa yimid dowlad federaalkana waa timid waa warsan doona hadii la yiraahdo boqorka iyo guurtiisana waa warsan doona maamulka degmada iyo odayaashar waa warsan doona hadii la yiraahdo waxaan idin xaqiijinayaa dawladda federaalka Soomaaliya inaanay cadu u ahayn deegaankan waqooyi galgaduud waxaan idin xaqiijinayaa beenta la sheegayo lagu faayo leey dawladdu ay ku soo duuleyso oo halkan bay soo socotaa inaanay waxba ka jirin insha Allah dawladdi oo aad ka tirsanaydeen oo aad dowlad goboleedkana ka tirsanayeen dowladdi muxuu aha aad ku sii aftirsanayseen ee wasiiradeedii xildhibaanadeedii odayaashadeedii iyo dhaqankeedii iyo istaraakiishadeedii iyo maxaa la yiraahdaa agasmiyashadeedii isku duuban waxay u yimaadeen waxa weey inaan idin la qabsan wax alla wixii maxaa la yiraahdaa aad qabtaan inaan la qabsan arbaad ilaahay ka dhigo oo warsan dib u warsan doona insha Allah ee wixii dambana gadaal baan iska warsan doona aad iyo aad waan wasatay ugaas salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh talihii degmada Hiliwa iyo kooxdiisa oo xukun adag ay ku riday maxkamadda sare ee dalka Abuqaadir Sane ayaa ka warramaya maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aanka madambeysa ka soo saartay kiiskii loo haystay talihii hore ee degmada Hilwa Cabdifitaax Maxamed Xasan Qosulaayi iyo kooxdiisa oo loo haystay dilkii Allah u naxariisay Abuukar Axmed Gaabax maxkamadda ayaa raacday xukunkii hore ee maxkamadda darajada koowaad oo ragaana hore ugu xukuntay dil iyo xabsi kala duwan ay ku mutaysan dambigii lagu helay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun kala duwan ka soo saartay talihii saldhiga Hilwa Dhami Cabdifitaax Maxamed Xasan Qosulaayi iyo kooxdiisa oo mid maqan yahay kuwaas oo ka wada shaqeynayay dilkii marxum Abuukar Axmed Gaabax falkaana oo dhacay 22 bishii February ee sanadkan
kooxdan oo ka koobnay lix qof ayaa qoslay wuxuu ka wada howliyay double ball maxamed cabdi qooni liban maxamed axmed oo ahayd maskaxdii ka dambeysay dilka marxuumka xasan maxamed xasan dhidhin maxamed cadaawi cali yaasiin cabdi jaamac baaris dheer kadib xeer ilaalinta ayaa codsatay qaadista kiiskani fadhiyo kala duwan kadib maxkamadda darajada koowaad ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay lixdii bishii abriil sanadkan balse xukunshaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka lagu riday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa iyadoo qaaday xukunayaasha tobankii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhegaysiga dacwadda iyagoona ugu dambeyn maanta xukun laga soo saaray ekis dhamme cabdifataax maxamed xasan qoslaaye ekis double ball maxamed cabdi maxamed qoone maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay dil toogasho ah diibaan maxamed axmed oo ah maqane ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in maxamed cawaale cali yaasiin cabdi jaamac xasan maxamed xasan dhidhin maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah sida uu warbaahinta u sheegay sareeye guuto liibaan cali yarow guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaare oo wada ka dhagax dhigay degmada kaaraan ee gobolka banaadir cabdiraxmaan axmed maaskaro ayaa ka warramayo gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane yuusuf xuseen jimcaale madaale ayaa dhagax dhigay dhisma wada interlog ah oo laga hirgeliyey waaxda wajeer ee degmada kaaraan taasoo loo yaqaano wadada sheekh cusmaan xadig duqa magaalada muqdisho ayaa bogaadiyey iskaashiga bulshada iyo maamulka degmada kaaraan ee ku aadan ka dhabaynta barnaamijka dalkaaga ku dhisa $1 ee lagu horumarinayo kaabayaasha isku socodka bulshada isagoona ugu baaqay bulshada degmada iyo maamulka degmada kaaraan inay si laba jibaaraan horumarinta iyo casriyeynta wadooyinka degmada kaaraan munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada kaaraan mudane faarax cadaani agaasimayaal saraakiisha laamaha amniga odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada degmada kaaraan ugu dambeynteena gudoomiye madaale ayaa warbaahinta la hadlay isagoona ku bogaadiyey horumarkay ku tallaabsadeen dib u dhiska degmada kaaraan aad halkan u taagannahay oo aad qaybta libaaxda la aad ka qaadateen waa ku mahadsantihiin horumarka iyo qurxinta qofa meelaha uga aadan shalay waddadan waad ogeedeen say aheeday burburka iyo wax rafaadka ka muuqday maanta waa laami laamigaasi wuxuu soo kordhihayaa kuwa ka leexanaya oo dhanba inay noqdaan ama laami ama interlog haddii aad quruxsatiin siduu ka dhawaajinaya doctor waa aragtay ismaaciil jimcaale ayaa waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo inaan dariiqaas ku wada soconno oo aan iskaashi wax ku dhisanno annaga mar kasta halku dhigaygu waxay tahay dalkaaga ku dhiso $1 ayuu yahay halku dhigayga wuxuu yahay waxaadan qabsan lagu qaba maayo adigu wax qabso waxay kale ahaa jirta jidwaal leega dhaxla ee wax jeeb lagu qaada leega dhaxli maayo ayuu ahaa jir halku dhigayga halkudhigyadu waa badnaayeenoo karfanjeeb male xataa ka mid ay ahayd marka waxaan rabnaa haddii ilaah yidhaahdo maanta gurigaani ama booskaani shala qiimihii uu jooga maanta ma joogo waxaa quruxda iyo qiimaha u yeelana waxay tahay waa waddada islaamiga ah haddii tan lagu darana kaba sii daran waxaan rabnaa marka habeen dhaweed 5 saac mar ay aheeday ayaan degmada kaaraana nimida kormeer ku nimid waxaan u nimida maamulka iyo hay-adood amniga ayagoo wada fadhiya oo shirayaan u nimida 5 saac habeennimo aad iyo aadaan ugu farxa runta laakiin degmada xaruntii degmada waa leedinisa waa 3 dabaqaan umalaynaa marka dabaqi korkiisaan saarayn xaggaasaan fiirino waa mugdi xaggaasaan fiirino waa mugdi marka markaan meelaha kale aan tago kor ka fuulo aradana waa wadiifaysaa marka bal guryahan iyo boosaskaani ama dadkooda ha dhistaan ama inta laga iibsado ha la dhisto koroo loo qaadan magaaladan ha la nuuriyo batay daawadeel qodobadii gudaha ayaad soo daawateen dibaddana waxaan idin kugu haynaa madaxweynaha dalka maraykanka joe biden ayaa laga helay cudurka covid-19 xilli uu duulayay madaxweynaha magaalada las vegas ee gobolka nevada ee dalka maraykanka halkaas uu kula hadli lahaa qaar ka mid ah taageerayaashiisa joe biden ayaana lagu arkay calaamada muujinaya inuu hayo xanuunka covid-19 xilli uu diyaarad u raaciyay magaalada las vegas aqalka cad ayaana shaaciyey in la baajiyey khudbada uu madaxweynaha u jeedin lahaa taageerayaashiisa oo sugayey xogayaha warfaafinta aqalka cad ayaana sheegay in madaxweyne biden
ودولي وبالمركزي ودولي جورجي سوكي على جبل كدلاويرا وها ونشجعي إن هالكاسي ودومين كقولي دونه كنا سوقنا يو أنت حالدي سايسك بدل يسوا قرال وصوص على دكتور كجار كي مدحينا بيدنا يان وكشجعي إن مدحينا هالو أركي علامات لنا عن نف مرينك يقف عقللا وها ونحسي إن حالدا بيدنا لا تعالى اللون قري دوين madaxweynaha Mareykanka ayaa ku jira lulihiisa doorashada ugu diyaar garoobayay doorashada ay bilmarkaas isku wajahayaan Donald Trump waxaana xanuunkan ku dhacay imaanaya xilli hore shaki loo galiyay xaaladiisa caafimaad guud ahaan waxa intaas inooga dhan warkii caalamku aad ka daawaneysaan warbaahinta Iran weyn tan iyo markale nabadgelyo.